فتح العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم. بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دعالة أدونك مال والبو آت كجوكتان كسو دوادة ورباهين تيني كبها وضي ساوثن ميديا كوبرايشن يا تيم كجوكتا علوس ومر والبا إديسو قد بيا حالة دي وقد بيا وضنك دا وضيال مال والبو آت جوكتان يا سكسو أدينا دا ونيسان وحانو مران دوين آن كدا واقي جرني مصيبوين كأمد ما إلان كليا لوسان يدي إلى لبرة المامات صنايو وغوري مدحوين مختار روبو ومضى ميلان بيد بلغوحا سوقي أيان الديرة صارين ساد أوكتينا ما أكدرك سنتين مران دوين وحان شيغيني إن أغارسي لغو بلابي ومضى ميلان ميل والبو إيكجوغان غارهان عاسي مضى صوماليا مقدشو جمهورية بركيسان ميلان ومضى ميلان إسكليهين دعدوين كي يقدم بيي اللياب كالها ayaan wadaagi doonaa in kasto la iga dambeyn doono ilaan mayga waa u ballaaran yahay aniga kaliya ma ahi oo dad badan ay ka hadli doonaan socod yar in kasto aan ku jiro haddana aniga waajibka la igu leeyahay ee diiniga isaaran hadaan kari karo inaan xaq sheego ayaan ma arkayse isu soo maqiiqay walaalyaal si kasto aad inoo dhageysanaysaan iyo si kasto aad inoo daawanaysaanba marka ugu horeysa soo dhawaada nabigiina maxamed ahaana bal ku salliya waxaan leenahay ummada mailand macnihii ilaahay intaad ka yaabtaan wardadow macnihii dhiig iska raadiya markaan sidaan idinma anfacayse ama inama anfacayse aniga yaanan iska saarine dad yahow dhiig hala iska baaro doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa waxay dhihi jireen sugaanyaanada sidaasay dhihi jireen macnihi dhacdooyinkan soo noqnoqonaya mar walba yaa la dilaa yaa la kufsadaa yaa la dhacaa yaa la boobaa yaa la xidaa may keliya uu macnihi lagu gooyey nimanyow ficil baa la idin abuuray intaan ka badan waa duyuusnimo intaan ka badan waa ehlu naarnimo intaan ka badan lama qaadan karo maayow anigu dabeecadda aan idinku bartay baa waxay tahay walaalow adinku waad isu adagtihiin walaalkiinni aad baad ugu adag tihiin laakiin wax iska celintiinni waxbaa ka siya waad ka dhabcaalowdeen wax dhiibid iyo dhifasho oo cadowgiinni maxanii aad baad ugu nugushiin aniga waxaan rabaa marka inaan fahmo ummadda mailand warnimayow ma arkayse macnihii dhibaatada idin haysataa inaad ka dabaaqtantaan baa loo baahan yahay haddii maanta wax laguu sheego oo berri wax laguu sheego waxba aadan ku qaadanaynin nasiib darro waay macnihi energy haddii lagu siiyey haddii xoog lagu siiyey haddii ma arkayse miskax lagu siiyey haddii meesha lagaa jira laguu sheego haddaadan aarsanaynin wax adiga kaa liita haddii maalin walba ay ma arkayse ku dilayaan nasiib darro waay taasi waa canan iyo waano aan isisiinayno waxaan u gudbayaa lix iyo labaatankii bishii sideedaad labada kun iyo labaatanka gabar mailand u dhalatay ayaa la afduubtay gabadhaasi waxaa laga afduubtay madiina laga afduubtay degmada madiina gobolka banaadir muqdishow ee adinku aad iska leedihiin ayaa gabadhaasi lagu afduubtay gabadhii haddii la afduubtay waxay dhaheen dadkii afduubtay maxaa nagu haysatan haddii la dhahay waxay dhaheen waxaan u baahannahay adduun gaaraya $5,000 aan u baahannahay dhaheen $5,000 miyaad u baahan tihiin haa reerihii way soo wareegeen waxay yimaadeen xaggaa iyo saldhigga nabadsugiday yimaadeen CID-da waxay dhaheen gabadhaana laga afduubtay tani nama qabato waxaan u baahannahay in xaqeenna naloo soo dhiciyo horta xaqa adaa dhacsanaya cid kuu soo dhicinaysa male sidaas miya ahaa waxaa lagu yidhi $5,000 meeshii laydin dhahay waxaan idinka qaadaynaa ma badna 2,000 aan idinka qaadaynaa iska dhiibaa la yidhi 2,000 annagaa idin keenaynay
وياي مركب ما في يذا يمارك يسقلي يا وحفظ بطي ما يسوقين ها هو يسوقين سي سكو قاعدين شنط يكونوا دولار أيها لقوا حكومي ومدر رير مايلند وتوجد إنسان أن أسوأ تبيني لبكونوا دولار أما يدو قوقوان هالبيه دو حان إذين كيني نابه ليدي الباب كان إذين صور ديقينا قبر داس يدا ساد كدركتين أما أد أكتين وعنيه إلاي هادا وعلى چرچرا يدو لليه أيها نوغور دنبيس قبر داسي مايلان بي أدالتي أسل كيدو وعلى برتل مامت صدي وليبا degmada Bardale ayay asal ahaan ka soo jeedaa gobolka Bay ee jamhuuriyadda barakeysan Mainland haddana wax kale aan kugu daraa dhageysan maayo hadii weenada ay ku deeqdo gabadhaasi afduubkeedu waxa ka sii horeeyay gabar iyaduna Mainland u dhalatay oo Sharif Hassan ay ilmaadareeyeen ayaa iyadana Muqdisho lagu afduubtay gabadhaasi la afduubtay waxa la yiri iyaduna markayse انتا سدان لديبين لبكونو دولار والا چرچرا يا ولا ديبي عادل حاج جابو اها درات سغال بقول يا 20 كونو دولار هل مليون او دولار او بعد ايا لغو حكومي وها لا يري سيده با ادو ايلاي ولق ولقا هانتي ادو يلان كرتا اوكي وادو جيدين ما لا فسرا يا تاسي وما دو دنا او جيدي حدنا حالي وحال ويراري قويس رمي لنا قرية عادل حاج قابو ومعمعان كوية الله ويربا لقو عمي وحيروا استاقايا قرية عادل حاج قابو حالي طول ويربا لقو عمي مدينة معمعان كوية الله وقال سووي عادل حاج مركا لسووي قرية سالة فتشي وقال قراعي ما أركا يسويحي ما أركي سأل لغو سمين كره قرية لغو سمين هذا نوع الله صباحي نمان شان تقنكا وطا اللي نحمر ما أنتي تقنكا كما قادن كرو قفان توتا الدولة دا أنوذن نمان توتا الدولة دا وطواكوان قري وحي قلين نين لغو مقعابو عبدو قادر عبد الرساق عبدو قادر إساق هو كو مقعدير عبد الرساق نيني ayay galeen gurigiisa waa nin u dhashay Mainland waliba ka soo jeeda degmada Walaweyn la yaqaano ninka ABC reeris waxay ahaan jireen dadka macni xawaaladaha ku jirjira ayay ahaan jireen gurigi marka la galay waliba wiilka ma arkayse macni ABC reerkiis inuu salaamu u yimaaday una sii socday afrikadaas uu u socday تكندي وحي وراقه كل دولك على لطمي قري سفيتوينك قري فيلاء وفيلوينك هرو الدقنا فيلوينك هرو اي مدينة كويال قري قوحو كويال له دق مدى مدينة مركا اي جوكتت دبكا اي مدو ما هاني دبكا اي حقار وضادا كسي دم بيسوا وكويال له مركا تبا الى ده وهلو اوديك قرية صفيتوين كيسي حتا سقفك جينجدة صفيتا كاوسيسا سي كلايل كمركو يمادو معني ايو علي صفيتا دا صفيتوين كي حتا معني اللا سودا دي المو حا كجري عرورتي سيكوبي تمنجرة وحا لقوي رياتهين وريا ما بقرين ايوغنا وحيين بيشاقين وحيدان انو ميلان بانا ما بقر سنبا ميلان انا انا لالا قرينا كوي مايلان ماتينا عرورتي انت اللو قاطي ولو يقري باقيسي مع اللو قضيقة سيد اللو قراعي بايدي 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 نفتا اللو قدتكي من اللي قدتكيني هدنا عبد البلياشا صارت قضيقي ايو افر عروري قدلي إلا اي هدى كان يعرب ماشا اي ديجين لما اوجا هداد اوكتي نوصا شاكا ما يو ساسا ليدين دلا اذا حضاهن معنيه إيه سالبالار ايه سالدير ايليين ايه اذا مش ما انتو دان عانا داني ايه داني بايا حيسين ايه
dad bani aadan oo dhana maqan oo xalay oo dhan la dilayay la dhaxay la boobay la jirdilay oo maynimo loo bursaday iyagoo sheegay ma aragteen wararkooda ma ku soo daraayaan laakiin nasiib darada ku haysta waxay tahay haddaan annagu wax kuu sheegno walaalka wax kuu sheegay runta waa cayne facebookga usoo fadhiisanay that's a problem okay haddii kalena warkiisi ma qaadanaysid oo ma wareynaysid inta taa aad ku jirtidna waa dabargo'aysaan hal hal baa la idiin dilaya waxaa kuu soo haray shariif xasanka nafsadiisii gabadha ilmadeerta yihiin laba kun laga qaatay hal maalin isagoo ka hadlaya ma aragteen afduubkan isagoo ka hadlaya ma aragteen mukhtaar roobo isagoo ka hadlaya ma aragteen maya shaqaalo waa kuwa wax afduubanayo shaqaalo u yahay haddana waa la baxay isla gurigaasi tabakaaye madow tabakaaye cagaar jidka xagga ka jira ee xalay la galay guri ku dheggan oo qoys iyaguna reer mayland ah weliba degmada aw dheegle ee gobolka shabeellada hoose ka soo jeeda ayaa la galay iyagana isla xalay waay saacadda markay tahay 12:00 iyo 1:00 waqti ku beegan waa la galay haddii la galay waxaa loogu tegay carruurtii qoyska laba wiilaa la qabtay waxaa la yidhi aabbihiina aawe sheega waryaa aabbihiini waa la garaacay babtaa laga gediyey iyaguna yatiin maylan aabbihiina aawe aabbaheena ahaa laba xaaslo waaye guriga kaluu ku maqan yahay war maxaa naga rabtaan naga rabtaan ma ahaan soo fuulaba iyagoo garaacan oo tuman cabdibaliyaal la soo saaray shan tignika cabdibaliyaashiia la soo saarhay waxaa la geeyey odaygii guriga kale uu ku lahaa k b b katsa balbalaaro katso aftalyaani wa ayaa la geeyey waxba inaan fasira uma baahno k b b waxay ku taallaa masaajidka sheekh cali suufi agtiisaay ku taallaa ma arkayse masaajidkii dowladdii maxamed siyaad bar markay dhacaysay culimmada la leynayay mudaaraadka uu ka bilowday isla markaana saldhigga hodan ah oo burburkan uu ahaa meel ma arkayse askar aan deganayn kahor intaysan dowladdii cabdillaahi yuusuf aysan imaan oo cadaalana looga bixi jiray saraha macnihii waa beri way burbursanayd waa ogtiin inta u dhexaysa buundada ilaa iyo dukaanka agoonta ilaa iyo ma arkaysa dabka macnihii waa la isku cuni jiray burburkan niman la yidhaha reer cadaado iyo reer khayra ayaa isku xabadayn jiray waad ogtihiin si la mid a sidii kashmiir guulwadayaasha iyo ma arkaysa raadaarka oo kale marka odaygiiaa loo tegay k b b isagoo xaaskiisii labaad la jooga iyo carruurtiisi kale waa la soo qabtay sida loo garaacaayey eelaay wili wiliq loo lahaa babta looga suraayay wallahi qosolka macnihi wax lagu qosla maa laakiin jabkaan ku qosla intaas oo ciidan oo maaya dalka jooga intaas saraakiilaa joogta intaasoo dada iyagaa dadkana u badan maya nasiib darrada ku dhacday balfiiri waa la soo kaxeeyey labadii hore iyo labada wiil oo dambe iyo odaygii oo k b b loogu yimaaday shan iyagoo haddana waa la kaxaystay meeqaa tirada meeshaas ku qabtaa meeqaa tuman afar wiil iyo aabbihii niini iyo carruurtiisii iyo ma arkaysee odaygii reer aw dheegle iyo carruurtiisii laba xaasla ahaa shan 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 u gee toban okay iyo gurigii xaaji caadil gaabow oo la galay oo laga soo waayey oo macnihii qasnadihiisii wax walba la jajabiyey kanna niini wixii qarash ah guriga laga heli karay waxba aan loo reebin odaygii kale la mid gurigiisii yaab iyo ama kaag meediya ka hadlaayo male walaalaa naaya lagu leeyay sidaasaa loo galay bal waa yahay ummadda soomaaliyeeday haddaad meel ku og tihiin qoyskaasi meel ku sheega dalka dowladaha ka jirtaa la yidhi war haddii xataa dadku dadkaan dembi male maynimaa loo bursanaya in la cabsi geliyo wahan iyo qalqal lagu beero dadka maygaa xamar in ay ka guuraan ay baqaan ay ganacsan waayaan taasaa la rabaa laakiin ma dhacayso waa la isku jilba murxaayaa wixii dhimanaya dhimanaya mooyaane maylan xamar kama guuri doonto kama guuri doonto biidnillaahi baari qodobkaasi waa qodob meel ku qoran wa bikaas dhulka iyagaaba leh xaggee aadaaya warka ma ku dhacay okay isku soo wada duub dowladaa ka jirtaa la yidhi nimanka galay niman afka duuban tegnikada dowladda wata oo qaran sheeganayay ahaayeen nuxnuxdana soo gaaraysana waxaa weeye in cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir
iyo ninka la yiraahdo Axmed Daaci oo sheeganaaya gobolka Shabeellaha Hoose isbaarooyinkii ma arkayse garas bandiire iyo dhulkaasna reer walaweyn ay kula xifaaltameen sidaasaa loo macnihii loo bursanaya dadka Maylan laakiin wixii dhimanaya way dhintaan mayga wuu isxisaabi waayey wadaduu noqon waayey wixii dhimanaya hadhintaane marka ugu dambaysa in la tirakoobi karto markay soo hadho waxaan rajaynayaa mayga inuu tashan doono ay garan doonaan waxaan ka hadlaynay war ugaarsi baa bilowday war dadku waa la ugaarsanayaa war sidii Liibiya magafay noqotay war maayow maxaa kaa qaldan maayow maayow annaga hadda ma bilaabin laakiin dad waalan baa nagu sheegayseen qaarkiin waxaa nagu dhahdeen ma arkayse walaalaha iyagaa nagu diraysaa ummadda fidna ay gelinaysaan war fidna maxay tahay dadku waaba la gadgadanaya u jeedaani Shariif Xasan walaashiisii ayaa la gatay ma arkayse gabar Berdaale ka soo jeedaa la gatay CID-da markay la tagana ma arkayse tuuga is-og 2000 dhiibaa la yiri 5000 ma ahan haddana waxaa weeye Caadil Xaaji Gaabow 500,000 haddana ma arkayse xalay tan dhacday waad u jeedaan oo ma arkayse 10 qoys macnaheedu 10 qofood 2 qoys iyo kan xaad Caadil Xaaji Gaabow waa la galay tuumadana meeshay galayso waad u jeedaan waa Cumar Finish iyo dadkaas waa marka intaasan idin sheegi lahayn da tiimka iga dambeyn doona iyaga ka hadli doona waxaan rabaa oo kale in reer Galmudug ma arkayse jagooyin laga siiyay macni maamulka baydhabo fadhiya oo fadhiidka ah cagsigana ma arkayse afgooye maanta maamulka ka dhisan ay macnihii ku jiraan Salbalaar Galmudug daraad tan dhacday niman reer Maylana ayaa waxay dhaheen anagu waan ganacsanaa malaayiin doolar baan leenahay cashuur baan dhiibnaa gaalkacyo waa degannahay Galmudug waxaan u baahannahay golaha deegaanka maadaama la dhisaayo xuquuqdeenaan u baahannahay waxay la fariisteen ma arkayse maamulka Galmudug bay la fariisteen uu ka mid yahay nin la yiraahdo wasiiru dawlaha ayay la fariisteen oo ma arkayse Galmudug oo la yiraahdo Axmed Xasan Cali ayay la fariisteen ummadda reer Maylan waxay dhaheen anagu deegaankaanan degannahay xuquuqda iyadan u baahannahay golaha deegaanka waa inaan siyaasadda jagooyinkeen aan helnaa idinkuba xagga waad ka hesheen annagana waa inaan helnaa weliba annaga cashuur dhiibayayaal baan nahay boob iyo qararac iyo dil iyo dhac kuma imaanin waa loo ballanqaaday qoorqoor bay la kulmeen waa loo ballanqaaday saacadihii ugu dambeeyeena waxaa lagu yidhi eelay wiliq wiliq baa tihiin xabad idinma hayno haddaa tihiin Maylan nimayow ma arkayse waxba idinma siinayno ee wixiini naga soo bursada dhulkiini dhulkiini naga soo bursada afgooyaan idinku haysanaa cambihii iyo muuskii iyo macnihii qumbiyaan idinku haysanaa haa haddaad tabar leedihiin dhulka naga soo bursada annaga waxba idinma hayno taasna xooggeenaan ku helnay sidaasaa lagu yiri dhallinyaradii reer Maylan dhallinyarada reer Maylan way hadlayaan marka waxay leeyihiin sidatan waxaan isku dayi doonaa inaan idiin shido sidaan ayay leeyihiin waxay leeyihiin xaqeenna meeshaanaan ka shidaayaa dulqaad sameeya biidni ilaahay baari kadibna waxaan idiin shidaayaa xoogaan idinkaga dhulkiina aan ku haysanaa ma idin baryayno haddaad aarsan kartaan idinka idiin taalla marka haddii la idiin dhameeyo warka uu dhayay war uu dheer yahay laakiin waa soo gaabin doonaa insha allahu tacaala waxaa meesha kusoo jeedinaynaa shirshilaa u fadhinaa runtii aan lahayn golaha deegaanka degmada Marafla meeshaana hadda waxa weeye aan u fadhinaa shirgalaad aan u fadhino degmada Marafla aan u fadhinaa waan koronahay halka waxa weeye waxaan aan xaq u lahayn xaq aan lahayn inaan meesha ku hayn marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka gudaha iyo wasiirka waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxa weeye waxaan qorsheynaynaa inaan xubinta xaq aan u lahayn inaan ka helno insha allah waxaan rajaynayaa inaan ka helno rajaynayna insha allah shirki aan jiraad haa waan qabnayno degmada gaalkacyo galmudug waxaan aawo u fadhinaa oo shirkan jiraayay uu qabanay doodeer ka bacdi wasaaradda arrimaha gudaha waxay u joogtaa degmada gaalkacyo inay qiimeyso oo habayso
waxay u joogtaa inay dhiso golaha deegaanka. Golihii deegaanka siday hadda ku socoto wuxuu marayaa heer gebagebo, waqti dheerka baad heer gebagebo marayaa. Saacaddaas bilowgii dhammaad waxaan u taagannahay inaan helno xibintii aan ku lahayn golaha deegaanka degeli barafle, inaan helnaan u taagannahay, waan u taagannahay, waan ku leenahay galgudub, khaasatan degmada Gaalkacyo. Markaan aragnay qiimeynay, aada u qiimeynay, aan la soconay kulan badan aan la yeelay wasiirka, waxaa noo muuqata degeli marafle inaan waxba u soo soconin, waxaana loogu talagelin. Waxaanu rabnaa degeli marafle degmada Gaalkacyo dhan kastaba ha noqotee dhanaa canshuuraha, si kastaba ganacsiga, waxaana isu qabnaa inaan boqolkii aanu nahay boqolkii konton inaanu nahay boqolkii sagaashan baan isu qiyaasaynaa. Waxa weeye boqolkii sagaashan markaan leeyahay maana ihin, laakiin waxa weeye waan isu qabnaa. Laakiin waxa weeye waxaan haddu nahay boqolkii sideetan ama toddobaatan aanu nahay canshuur bixiyaasha baan qiraynaa. Waxaan u baahan nahay inaana golaha deegaanka xibantii aan ku lahayn, waxa weeye dadku waxay yidhahaan degeli madaxweyne laba haddii la sii ka warama, waxaan u malaynaynaa unaga aan rabnaa afar golaha deegaanka inaan helno, afar inaan helno baan leenahay. Waxaan u leenahay waxa weeye shaqadeedii iyo kartideedii baa Ilaahay na siiyey deegaan ahaan, baan ku fadhinaan ku degana. Waxaanu rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha degmada Gaalkacyo golaha deegaanka dhisayso, waxaan ku rabnaa xibantaynii afartii xibnood ay ahayd waa inaan helnaa siday ugu dhaqsiyaadan inka helnaa. Dee haddaanu wayno galmudug waxaan u sheegaynaa haddee awalba canshuurta iyo wax wale waa bixin jirnay, haddana diyaar baanu nahay. Laakiin qofku markuu shaqeeyo oo soo geliyo dakhliga qayb ku qaato wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa canshuurta, waxaa la dhahaa maxaa lagu bixiyaa wasaaradda maaliyadda maxay ku qaadaa miisaanka xuquuqda qofku inuu leeyahay, dowladda xuquuqda ku leeyahay waa inaan la siiyaa, isna habeentiis waa in la siiyaa, kaalintuu leeyahay waa in la siiyaa. Marka waxaana rabnaa degeli marafle od dheer od gaaba waxaan ku leenahay inaan helno dowladda galmudug waxaan ku leenahay, baarlamaan baan leenahay, gole wasiiraan baan rabnaa, waana noo soo socdaan mar dhow baan rabnaa inaan golaha wasiiraan noo magacaabo. Laakiin golaha deegaanka waxay ku xiran tahay degmada, dadka degan bay ku xiran tahay. Waxaana u leenahay xaq baan u leenahay wasaaradda, waxaan u sheegaynaa inaan xaqeena la qaadan karin, degmada Gaalkacyo digiri meel xaqooda lama qaadan karo, cidna lama siin karo. Wasaaradda hadday siisana kolley hadday waanu arkaynaa waanu u fadhinaa gembalkaas kaba kacayno, marna kakacmayno, mar labaadna ka kacmayno. Waxaanu rabnaa xaqeenaanu rabnaa ilaa ay heer hoosaan rabnaa dowladda markay la dhiso, degmada markii ay dhisinto la dhiso, barastaafku la dhiso, guddoomiyaha la dhiso, xibamaxaan ku leenahay dowladda hoose waanu ku rabnaa. Diyaar baan unahay qaadano, wada shaqayno aad iyo aad wada shaqayno, khayr Allah ha siiyey. Saas baanu rabnaa dowladda mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay xibanteyna marna kama tanaasulayno. Khayr Allah ha siiyey, xibanteyna waa u fadhinaa saddex bilood golaha deegaanka la dhisay. Hal maalin kama aana harsan. Saacad kasta wasiirka waa la kulumnay, guddigaa la kulumnay, waxa walba meesha aan ku rarnay siday u malaynaynay. Waxaan u malaynaynaa hadda
sidaan u malaynaynay sidaan ugu soconay oo la soconay inay sii hoose gaabis ay u socdaan, gaabis ka daaye inay u wadaan wasaaradda ay u waddo ziir inay soo qortay u waddaan. Ma yeelayno, ma yeelayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Sida dadka horey been sheegeen, shirkan jaraa'id ma ka saabsan yahay xaqii un gaaqayga lahaynay golaha deegaanka inay si dabal oodna la dabsurinay welin walba haddaanay kunaas haddaan awalna kornaanay ugoon dayay wasaaradda arrimaha gudaha weli aan dhaafna galanta ka jaraan. Ma intaa ku jeedayaane inay wali hagan lahaynay nana siiya dadka deegaanka kaalinta koowaad mihini kaalinta lamaadayna si dadka horey been sheegan may ku fadaane sanka dhaqsa badan wali un ku leenay inay ardaynaanay gudansa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin. Halkan caawa odayaashan meesha ay fadhiyaan dhib iyo maarata uma fadhiyaan, waxay u fadhiyaan waa cabisho aan ka qabno wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda galmudug. Waxaa cod dheer iyo cod gaabna ugu sheegaynaa in aan helno xaq aan lahayn oo aan ku lahayn deegaanada galmudug. Sidaa noo sheegay waxaan leenahay laba xubnood baan layidhi marka hore, haddana hal habeen baan la waayey gabigeedub. Waxaa aad wax lagu xumaada ah in la yiraahdo waxba idin ma hayno. Marka hore la yiraahdo laba xubnood baa helaysiin, haddana la yiraahdo halkii xubnood waa la waayey, taas mana qabato mana qabanayso. Waayo waxaan nahay deegaanka Soomaalidu waa federalism, qofba meeshuu jooga ka tirsan yahay. Soomaali waa Soomaali. Halkaa markaan taagannahay anaka koonfur galbeed ma nihin, waxaanaana galmudug. Waayo qofba meeshuu degan yahay buu yahay macnaa markasta. Halkaa waxaa cod dheer ugu sheegaynaa in aan helno waxaan xaq u lahayn oo markastaan u lahayn oo haddana aan daba taagannahay, weli aan daba taagannahay raadinayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda galmudug madaxweyneheeda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo anti maarata danaynaysa arrimahan iyo dowladda federaalka, anta waxaan u sheegaynaa markas inaan xaqeena aan helno, kama tanaasuli doono ilaa aan ka helno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley hadal wuu dhammaaday sida walaalahayga sheegan weye. Kolley waxa caawa meeshaan ka soo jeedinayna waa wax aan xaq u leenahay, waayo magaalada bulshada degan koowaad haddaanu naqan dadka labaad baan nahay, dadka magaalada canshuurta ka bixiyaan nahay, waxaanu nahay dadka magaalada guryaha kirada ugu badan laga qaado, baqaararka kirada laga qaado, dhinac koronto laga qaado, dhinac biyo laga qaado. Haddii la fiiriyo qof walbo magaaladaas ku nool uu dareemi karaa xaaladda annaga magaalada aan ku degannay, waxa aan soo gelinay, waxa naga baxo. Marka walaalayaalow, wax walba waa la socotaa, waan ogtihiin. Hindhaa in laga qabsado ma ahan. Waxaan u doodeen waa waxaan annaga xaq u leenahay, waa wax Soomaali meel walba ay joogto ay u doodayso. Anu halkan haddaan ka doodaya kii mid nila dhashtaan ku doodaya asigana jooga meeshaan, waan ka soo jeedo. Wixii xaqoo ku lahaana waa la siiyey. Anuguna meeshaan joogo wixii xaqaan u lahaa inaan ka helo waa ku qasbanay. Qof Soomaaliyeed baan ahay oo magaaladaas degan. Marka walaalayaalow, waxaan anugu xaqaan u leenahay in lana duugsiyo ma ahan. Wixii xaqaan u leenahay waa inaan helnaa. Shirkayga jaraa'id saaf uu ku saabsan yahay. Kolley intaan ku darsalaha waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamadi wa aalihi wasaabihi ajmaciin ama bacd. Odaalayaal, shirkaanu jaraa'id mayba ka saabsanyaa cabashe golley oo waandadeenu meelinka lahaayni oo golada deegaanka ka saabsan ee shirkaanu jaraa'id ka saabsanyi. Kolley, sida akhyaartii wareyti sheegaan walmukuma daraw. Kolley, dadka deegaankan degan, kolley dadka k
kaadan koowaad kaadan lamaad dadka amaha kinaasdana sarfartie may fadaane xaqiyuna magaaladan kalaa inay imaan helna sida dadki deegaanka mudamanaa ka saabsan deegaanka kiigan iyo markii yaroogan xaqiyo ka dhayin hala fadan oo waanan halayano waan haddeen baalandan siyaay onanaano xaqiyuna maydan kaleena onan helna yaan teegagna kulle shirkaani jaraaydnan taasa yaa ka saabsan yaa ka saabsanyi kulle odeer iyo odgaaba may ka sheegane oo waanan teegagnaa oo geeya miinan suranaa sidiidi brood hatua manaa maamulkan dhismadiis haay an teeganayna hatan aan teegagna xaqiyuna magaaladan ka lahayni ani maanaananoosi wali xaqeeyo maanaa magaaladan dhabteeba maanaa ninkutaahiin oo nanana noo hela antaasa maanaa shirkaani jaraaydka saabsanyi kolley ol antuusbutinan hatee on wedana madhee xaqiyuna laa ina helnay xaqinana ofadaina daawadayaal dadkaasi xaq bay u leeyihiin maxaa yeelay qofka macnihi diidaaya ama dhahaaya macnihi aad maylan xaq ka raadsa dhahaaya waxaan u farayaa oo adigu diyaaradaad qaadatay baydhabaad aaday ilaa iyo heer wasiir dawli shacab waad qaylisay waxaad tidhi anigu ma arkaysay weliba adoo xoog iyo qarjajac iyo isbaaro ku yimaaday waxa laysiiyo xibni sharafeedaa lagu siiyay adoona xaq ugu lahayn cashuurna aadan dhiibayn layaab kale amerikaa tagtay maxaayow waxaa tidhi ma arkaysee dal aan joogo shan sano waa inaan baasaboor ku helaa waa inaan golo deegaan helaa waa inaan u ordaa ma arkaysee kuraasta ilhaan cumar ma arkaysee ma amerikaan baa asalkeedu ma reer galaas baa maraykanku ilhaan waa reer galaase yacnii waa tagtay cashuur aan dhiibay ma waxba macnihi dalkan waa deganahay xaqaan ku yeeshay keliyaad ku socotaa leesh qofka soomaaliga ah oo weliba deegaankiisina aad ku nooshahay aad ku ganacsanaysid oo aadan ka maarmi karin baabuurtaadu maalin haddii laga joojiyo aysan macnihi ilmihiina aysan noolaan karin iyo dadkiinoo dhan macnihi hantidiina isku baaba'ayso sababta aad macnihi u dhihi kadhaa orod maylan aad maxay tahay taasi maangaabnimo waay anig aragtidaydii waan ka soo horjeeday in wax laysku darsadoo dhan waayo annaga dhul waxaan leenahay webiye iyo barwaaqo ah dhagax inaan wax ku darsannaba dood maxaan noo keenaan taagnaa laakiin hadda dadkaasi xaq anigu waxaan taaganahay nimankan reer galmudug maylan wax kuma leh hala eryo xaggana kuwa jooga xaq bay ugu leeyihin maxaa yeelay kuwaas cashuur dhiibayaal waay iyagana inta isbaaray ku yimaadeen marka qof isbaare ku yimaaday iyo qof ganacsi macnihi dalkii injineerka ah wax soo geliyey daa isku mid maahan kaasi xaqu u leeyahay xooggiisuu ku helay taxpayer waay cashuur dhiibo waay kaasi waxba u geliya dalka adduunkana saasaa loo qiimeeyaa shuruucda caalamiga markaa fiirisa marka walaalayaal waxaan rabaa inaan idin tuso caadil xaaji gaabo waa taqaanaan laakiin walaalkan isaga macnihi niini la leeyahay cabdirasaaq niini la leeyahay waxaan rabaa inaan idin tuso cabdirasaaq niiniga xalay guriga lagala baxay isagii carruurtiisii inaan aragnaan u baahannahay wiilkaasi waa kan sawirkiisi jaa waa soo dhignay haddaad arki kartaan waalidkiisuu salaan ugu yimaaday dalka dembi kama gelin ma arkaysa yaa tihiin baa la yidhi xalay bal qiyaas saq dhexadoo jiifa tegnik haddii lagugu soo weeraro dembi aadan gelin oo laguu bartilmaameedsada ka waran may baa tahay daraaddeed annagu horaan u sheegi jirnay waxaan dhaanay niyow dil toogashaan ku wada xukumannahay dhammaanteen qofna dhaafaysana ma jiro ama isyeelyeel ama ma arkaysa isdifaac ama gacmaha isqabsada laydin dhaafi ma carruurtaasaa la yidhi yaa tihiin cunugaasi aad u jeedin yaa tahay maylanaan ahay qori baaggiisaa lagu bilaabay bab liif bab haraati bab hay wax ka dhe marka ma tahay tani cunsuriyad baabi'in ma tahay magaca dowladnimada ma lagu gumaadaaya war calanka buluugga maxaa ka dheeftay niini waa ka meel ku sheeg waa ku dheeraaday socodaan ku jiraa raalli ahaada socodkayga duu batana ma arkaysa danayga gaarka ah iyo kan guudba waan u soconnaa sida caamka ah marka walaalayaal maalintii dibigii caddaa la cunay baa anna la cunay weeye maalintii ustaad cusmaan 1933 leega lagu tooriyeynayey oo idinkuna diin dhalay oo kale aad fiirinayseen abwaan sahal macallin baa ka heesay diin diinka weelshay
walaalkooda horti walaalkiin hortiinaa lagu cunaa waa la goos goosana waslad oo kale waa fiirsanaysaan saasaa u fiirinaysaan abwaan sahlaa ka heesay markay xisbiya xarig iyo dil iyo toogasho iyo fig iyo godka jilcow loo dhammaynayay oo abwaan tarash iyo yemen ay u macnihii ay u qaximaageen oo la dhahay ma heesi kartaan dadaa soo kicinaysaan haddaad haystaan feermeeya dil toogasha afweyne uu dhahay yaa markaasi waad hurudeen idinku abwaan tarash heese badan uu qaaday mukhtaar maadirow heese badan uu qaaday abwaan sahal heese badan uu qaaday ilaa haddana waa laydiin heesaaya waxaa u dambeeyey abwaan doctor cabduqaadir jaylaani baa heese idiin soo sameeyey mukhtaar roobow dooradaa uu idinahay dooradaa dooradaa abwaankaas yarka ah oo sahal adeerka waa mailan u dhashay macnihi heesu doorada mukhtaar roobo xildhibaana u idhe waxyaabo badan uu idiin sheegay mukhtaar markii la dooro waa dooran weysay hortiinaa lagu cunay haye haddana kaaga sii daran markii wallaweyn dhibkan uu ka dhacay heesuu soo sameeyey s m c iyo jugta culus annaga nooma soo samaynin laakiin adinkuu idiin soo sameeyey dembi waaya dhahdeen oo dembi waaya kuwa kale maxaagaba waa dhegaysanaysaan shuyuuqdooda sheekh shariif maino ninka markas tiyaatarka dhisayay oo macnihi ajakisiina 2016 ka burburinayay macnihi qalabka hindiga xamar weyne uu ku turjumayo hindi haddaad dhegaysatid shirki iyo shirki la-aan aadan aqoonin ajakis wuxuuba keenay in shirkiga uu ka saaro oo macnihi meesha shirkiga uu ku jiro baarakula uu dhaho ninkii macnihi sidaa wax kugu toostoosinayay diinta iyo dhaqanka ilaalinayay ilaan hindi ka maarmi mayst islaan iyo habarba waa loo dhuumanayay waa la fiirsanaya waa loogyahay haa ninkii kuu saxay oo shirki waayay kuu af soomaaliyeeyey sheekh shariifaa weeraray maxaakiim isagoo cimaamad wata haye haddana markii dambe iyagu unbaan heesaa fasaxay markii ma arkaysaa maxaalaa la weeraraa la yidhi si ciidamadii hore dhiigay u geliyaan saleebaan tubacay saareen capital voice iyo oon afrig waxay dhahay gadadadadilgeeni maalinta ay gelgela hees maan miya maxaa ajakis qalabkiisii loo burburiyey okay sheekh shariif tiyaatarka ninka boqolaal kun oo dollar ku dhiibay tobanaan kun oo dollar ku dhiibay waay waad ogeydeen bambeyda meesha looga tumay uu sacbinayay marka waxaan ula jeedaa adiga munkarkaagu waa munkar isaga munkarkiisii munkar ma ahan xalaal waay wuu ku xalaaltayna waa sacbinay dhaash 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 heesaaga waa xaaraan heesihiisu waa xalaal ganacsiga mar iyagaa waxay dhahayeen dukaamada yaa furayaasha lama kala iibsan karo waa xaaraan haddii adiga aad iibsan maagtidna maa xaaraan waay fura lama iibsan karo nacam nacam culimmadaada aawa culimmadaada nimanka iyo naagaha markay isguursanayeen keliya may nikaaxaan laba shilin iyo bun iyo cambuulo keliya may cunayaan xaqa qur-aanka ma waxaa loogu duway keliya inay isku nikaaxaan iyo fasaqaan bis miya oo ma qur-aanka masaajidda keliya in lagu haayo keliya maa loo soo dejiyey mise 194 waxaa loo soo dejiyey marxalad walboo jirta in ma arkayse uu la jaanqaado qur-aanka wuuna la jaanqaadi karaa hadday abaari jirto aayadaha abaarta in lasoo qaado haddii ay macnihii colaadi ay jirto dadka lasoo weeraro diinta iyo dalka in macaankayse haya cala jihaad la yidhaahdo oo macnihii isdifaac la baro macnihii biduunii bimaalii binafsihi inuin ummadda loo sheego masaajidda laga dhawaaqo haddii ma arkayse macnihii baayac mushtarka loo keeno laakiin 24 saac macnihii afgooya daadad ka dhacaaya lagama hadlaayo qardha hal milyan culimmadii oo dhan idriis iyo furkay tuuranayo afkay ubra ka keenaya ilaa iyo sheekh umal ayaa imaanaya muqdisho oo macnihii muxaadara loo abaabulaya ilaa iyo keyaawi a loo abaabulaya mar kalena waxaa lagu leeyay qabiilka ma fiicna adiga waa baabe'e abaartii niyow waxaan lama sii wadi kara maayow maayow dhibaa ku haysta niyow maayow dhibaa ku haysta ha gabdhahaaga waxay inta badan u daba dhaqayeen kuwa maxaaga ani waa arkay gabdho badana arkay mawti waana la soo bahdilaya marka la soo bahdila aday kugu soo oynay marka ilmo laga soo daadiyo oo lasoo rafaadiyo eelaydi xumayd sanduuq waxaan ku shubanay waa boorso waa la yidhahdo anisaanaad iyo kale ay leedahay marka horena kama fiirsanayaan sidoo kale raggana way ku jireen qaarkood qaar waxaan naqaanaa meesha maylan ay ku kulmaayaan aysan tegi karin naaga maxaa aqaba halkaanay joogaan meelaha qaarkii markay soo istaagaana balaayay iska dhigaayaan
marka kalena waxaa la arkayaa way jiranayay kulay maay markuu kulmaa ani waxaan u sanay calankaas u diida ayaa lagu soo warin isleey Puntland aan shiraysaa ama galmudugu aan shiraysaa dilo ama calanka buluuga ee dhilada ah oo umada Mainland iyo Somaliland lagu gumaaday marka waa la shiraa kow number 1 waa ninkii isbitaal ku jiray islaanta ka xanuunsanay isaga maba aanba marka dhibaato idin haysata marka waxaan leenahay war umad isku filnaato oo cageeda isku taagta maayo noqda hadii sida aan noqon waydaan ma jiraysan waayo hadda adoo nool muqdishadeedii oo aad dhex joogtid ayaa maay ma tahay ha lix saacabeeni ma lagu dhacaya war arrinkan Soomaaliland lagu sameeyay 70-meeyadii 80-meeyadii yaa jasiira lagu qali jiray siyaasiintooda godka jilacu ay ku dhamaadeen laakiin markii dambe go'aan waxay qaateen in aysan aaminin saldheer iyo salbalaar labadaba maantana Hargeysa iyo ilaa iyo xataa Sool iyo Sanaag dad aan Soomaaliland ahayn kama talin karaan qorina kuma qaadan karaan baskooladna kuma qaadan karaan kan yimaadana marti buu noqonayaa waa la kafiil qaadaya sida carabta la sheegayo war sidaa dhulkiina ugu noolaada war waan idinla talinay war kaarar sameeya kuwan hadda macnihi xuquuqa naga maqan dhahay gaalkacyo jooga kaarar baa la siiyey waa la tirakoobay Puntland nin sheeg maay ah oo macnihi kaar aan la siinin galmudug sheeg ninan kaar la siinin qofka caawa soo galaya waa la ogyahay qofka ka baxay waa la ogyahay war adiga inaad sidaa u dhaqanta maxaa diiday dhibaataa ku haysata dhibkaasna ilaahay dhib kaama qaaday ilaa adigu waa iska qaado dheefna kaama qaaday ilaa adigu aad dheefta ma arkaysa iska qaadi waxaan general shaati guduud iyo ustaad cusmaan hore uga hadleen sidoo kale madaxweyne muqtar roobo cali abu mansuur hore uga hadlay war wuxuu yiri dalka waa lagu soo duulay waxaan dhihi doonaa yaa qori ku daafacaya mayga yaa qorshe ku daafacaya yaa qalin ku daafacaya ayaan dhihi doonaa buu yiri madaxweynaha hadda idinka qafaalan hortiina lagu goos goostay hortiina lagu soo qafaashay waa qoslaysan waa kala ay maxaa marka dadnimadiinu maxay tahay inaan ogaanaan u baahanahay dadnimadiinu maxay tahay geerka ummadda difaaciya maanta adduunka badan yahay ka duubi adduunkaas badan may baahanya may baahan ku doonne ay kooda ku dalbeed wuxuu difaaca ku ay ku furan dambe waan ka difaaca ku ay ku furan dambe may baahan ku waxa ku furan dambe ay ku difaaca ku ay ku furan dambe waan ka difaaca ku ay ku furan dambe oo shiga difaaca ku yaa to doon insha Allah taala loon baan ci suulay markaasi waa ku qoray ko iyo oo wax la hada waa ku qoray doona may la leeyahay ay aalad ka baa ay orod ko hai, ay aratta ko hai, yeh meh rehli ki. Kya mo aray ka gura, ko aratta ka kova, ko no kova ke baat gulgi nisi. Okay, haddii intaasi marka aa wax ku qaadan waydeen haddii shabeelada hoose oo nimcadii ilaahay ah bad iyo webi la isugu keen gooyay iyo jubbooyinka aad difaacan waydeen ama aad difaacan waydaan maayo waxaad ogaanaysaa haddii maa'idadii reer bani israa'iil loo soo dejiyey la sheegayo oo kale iyo xawaariyiinta ciisa sallallahu calayhi wasallam la socday haddii cunnada samada la idiin soo dejiyana kalluunkii jannada lagu soo dubay iyo dooradii jannada lagu soo dubay haddii la idiin soo dejiyana maanta ilaahay wuu samayn karaa laakiin qur-aanka iyo xadiista nooma sheegin nebi maxamed dabadii haddii taasi ay dhacdo maayo oo macnihii ameerika idin quudisay oo macnihii ingiriisa idin quudiyey ilaa iyo shanta qaaradood kaalmo la idiin soo dhuray la idiin soo diray baa la idiin soo gaarsiiyey waxaan ku dhaaran karaa aan ku dhaaran karnaa haddii dhulkan nimcada leh geedaha loo biyo saaray babayga cambaha galleyda digirta cadcad nimcadan haddii wada jir aad u difaacan weydaan inaad isxukuntaanna gudiin aad ismaqashaan diidaan waxaan ku dhaaran karaa dhulkaas haddaad difaacan weydaan haddii samada kalluun la idinkaga soo kariyo la idinkaga soo dubay la idiin soo dejiyana xeeradii samada laga soo dejiyey haddii dhexdiina la soo dhigo ilaahaygii maxamed sameeyey baan ku dhaartay ma difaacan karaysaane waa laydinka boobaaya warka ma ku dhacay
هدي تاسي هدي مختار روبو إذا نحتاجنا الدفاعي ويدين شاتي جدود إذا نحتاجنا الدفاعي ويدين نتك بعض إذا مرة بطن حاسدين بدو بدنتين أستاذ عثمان الدفاعي ويدين ماذا بنونه الدفاعي ويدين سقاو الدين يبجدي الدفاع عبد الرشيد يا عبد الله الدارو الدفاعي ويدين حابس وحن إذا شجينا يا سيدو الدفاعي ويدان أولياء كل جنتين وحن إذا شجينا حدي لول كاسن معدا الدفاعي ويدان صمدا عنتدي لجسوا كريه جندا كلونكي سيدي ما إددي أو كردي لا إذا كاننا رب الكعبة كل أرطي مدفاع عن كريسان عنتدا سيد جندا اللي إذا كجسوا الدجي إذا كو تاجن ولا الك أدودي دم بلقى عنايا لقى أنا قادنايا مرك إن شاء الله عمل كر إلهي درتي أقبو محايا لميت كادو عمل فلسة درادي إيه بق وأركيا صهيدنا بتصو سفرك ودرياي حمول كان إسكيره صوت تكابد لفولي دونا ميت أدق ويان ولا ليال نفط اللي يسودي بي اللي اسمه السيني هدي مقال كان مقال كحيك كورنا لك لقاطو إن شاء الله داد كلانا ويسو قلي كران درون كان وفرياي نما يو أنك كلية لايف كان وقو فيرينينا هر إلهي ما أركيسي الدفاع أمضى دفاع أمضى أديقا إس دفاع أي كردقان تاي حيبين كاميدا أمضى تاي أنك حيبين كاميدا ناي أديقا حيبين كاميدا تاي ورقوف لغم مارم مجرو وحان إذن لا نهي هالدفاعين اللي بشلين هالدفاعين مجرم ومدى اللي قوينا أي أو ولعالكاقي أما ولعاشي أما ولعاشا أه شريف كريريس أوكالي أو إلهي عقوبة كوردي أو نعلدي إلهي السمد اللي قسو ردي كل بعضي أو معني تي بيش أقول لمن دونا بإذن الله باري هدو سنتوبات كينين مقتار روبا ونقودك كسي ردايا حدنا ماركيس ومدى الدباديقي قدان ربا أوكالانا هالدفاعين إيه ورقرانكو أود اللي ديهيني دان تقود مركا آن ودا دفاعنو أنقو أردن معنيه حيندان بان هلينا ميل آن كو قنبان كرنو عرور تينا قيت كوين باننا ودا قادة لكن أضي أضي إيا هبر هبر هدي ماركيس وان دفاع آياتي لادي واسيدة قميستاء وربا واكو بابا إيسان إن شاء الله تعالى قرانكو فريهي دالك إيا دادك هلا دفاع فردوسا
soo wacatamayo waqti kuma hayo. Yeah.
Come in, come in.
Ay, alakay mabaylayayo, amati madiday na batigayo.